daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saara gambeelka furo. Daawo wararkii ugu dambeeyay Sheikh Xasan Daahir Aweys oo ku tilmaamay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku dhacay kufrinimo cad isla markaasina kasoo laabasho lahayn, maadaama uu sheegay inuu axaadiistii rasuulka ka sugnaato u beeniyo. Hase yeeshee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin kufriyey ayuu yidhi. Waxaa sii soconaya weerarka lagu hayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la leeyahay waxa uu gafay diinta Islaamka. Hase yeeshee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iminka xasan Sheikh Xasan Daahir Aweys oo ah nin mayal arag isla markaasna Xisbul Islaam ka tirsanaa jiray, ayaa inta badan siyaasadda nakhriya ayaa iminka garbaashka la soo baxay, asigoo gurigiisa guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho ku xiran ayuu bartiisa Facebook-gaasi live usoo galay isla markaasna dhulka la dhacay. Haddaba warbixintii oo af Soomaali ka dhigayna ama aan soo hada qoral ahaan akhrinayno ayaa idin soo gudbinaya daawadayaal. Hase ahaatee, subscribe saaro gambeel ka furo daawararkii ugu dambeeyay. Sheikh Xasan Daahir Aweys oo toos bulshada ugala hadlayay bartiisa rasmiga ee Facebook ayaa ka hadlay arrinta maalmahan dambe ay isku hayeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isla markaasina hogaamiye xisbiga Wadajir oo aad loo taageero, ayaa waxaa la sheegay inuu markaani bahoosha kusoo dhacay. Muuqaal uu kasoo muuqday Xasan Daahir Aweys oo soconaya ku dhawaad 50 daqiiqo ayaa ku sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay aqoon dheer, waxaana uu haatan ku kacay aysan ahayn xadgudub oo keliya, balse uu ku dhacay fal kufrinimo ah, isla markaasna la doonayo sida uu dhaqsiyaha badan inuu is adkaynin isla markaasina ka toobad keeno. Sababtu waxay tahay in xadiis saxiix ah uu ku sheegay waxa aan jirin, si kas ah ayuu u sheegay in wadaadadu uu jeebkooda kala soo baxeen khadka, inuu wuxuu yidhi khadkaas inuu ka cabiraana waa kufri. Waxaa hubaal ah inuu garanayo xadiiskaas oo Cabdiraxmaan u leeyahay aqoon dheer, ayuu yidhi Sheikh Xasan Daahir Aweys. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi, midda ka sii daran waxay tahay inuu kor u qaaday gaaladii haweenkoodii iyo manhajkoodii, isagoo dumiyey kii Nabiga Muxammed sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna ku doonayaa cizo iga daa culimada wax iska dhex dhahaya, balse waxaan idin sheegayaa qofkii ku kacay falka intaas aakhiro la gaarin ayuu adduunyada ku qasaaray, ayuu yidhi Sheikh Xasan Daahir Aweys. Sheikh Xasan Daahir Aweys oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tilmaamay inuu agtiisa ay wax walba beec ka yihiin, taasi uu ula jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur agtiisa xataa diinta waa ka beec, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay, waddanku waa beec, diintu waa ka beec agtiisa, dadku waa beec, saas oo ay tahayna dad u sacbinayay ayaa arkayay waana khasaareen kuwaasi. Sababtuna waxay tahay waxa uu ninkaasi ku jeesjeesay inuu xadiiskii rasuulka sallallahu calayhi wasallam way ogyihiin isaguna lamid tihiin, ayuu yidhi ogaada. Waxaa lamid tihiin, ayuu yidhi, dadkii halkaas u sacbinayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maadaama aa fikirkiisii ku raacdeen isla markaasina u sacbiseen, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Sheikh Xasan Daahir Aweys oo mayal adag. Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaabaha noocaas ah weligiis laga sheegi jiray, balse uu maanta ku dhiiraday inuu fagaaraha la soo istaago, isagoo sheegay haddii uusan ka toobad keenin inuu weligiis ku sijilnaan doono isla markaasina ay ku noqon doono mid shaabad ah, aysan ka fuqi doonin. Waxaan rajaynayaa haddaad akhli leedahay, anigu dadka khalafoofkooda ayaan kugu aqaanaye oo aan shaqsiyad hoose lahayn, meeshii ay dhallaan ku arkaan raaceen, ayuu yidhi. Waan ogahay in warkaas oo kale reer galbeedka laga iibiyo, waana markaan dhihi jiray tolbeelaya seeftaydii ilaahay, wuxuu yidhi seeftii ilaahay baa galka gashay marka meeshii Salmaan Rushdie uu maray inaad martaan rajaynayaa, ayuu yidhi Sheikh Xasan Daahir Aweys oo muuqaal 50 daqiiqo ah soo dhigay bartiisa Facebook isla markaasina live soo galay. Waxaa sii soconaya isla markaasina kidib markii uu maanta isdifaacay ninka lagu magacaabo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bartiisa Facebook uu soo dhigay in arintaasi si kale loo jaleeciyey, laakiinse ay tahay diinta dadka gabdhaha Soomaaliyeed inay aqoon iyo diinba u saaxiib leeyihiin. Hase yeeshee, markuu ninka lagu magacaabo Sisi Shakuur oo isdifaacay ayaa durbadiiba waxaa soo baxaya jawaabo ah inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur is adkeynayo isla markaasina uu doonaynin inuu ka toobad keeno. Xasan Daahir Aweys ayaa ugu dambeeyo halka wadaado badan oo tirabeel ahi ay iminka soo shacbaxayaan isla markaasina soo garbaashayaan oo ay leeyihiin Sisi Shakuur waxa uu beeniyey xadiiskii ka sugnaaday Nabigeena Muxammed sallallahu calayhi wasallam. Daawadayaal, haddii aad daawanayso kusalli xabiibkaaga Muxammed sallallahu calayhi wasallam, kadibna daawo qodobadii xiga ee wararkayna. Kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga maahi
عامل دقة وين هو ذات كتاب قبله وأهي برسانكرو أنا جوا حا أهين سياسي أسلم مركز سن الدين تو حكي خانا جواب علوس أيو صبح هي سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي وهو قاميها حسب جو الجر أيا كجواب علي أيا جواب فالعلين أه كسميي شيخ عبد القادر الصومو ويا شيخ علي وجيس قطبة أردوان وجيدي جالية الصومالية إبدال كجر ملكا إسلام مركاسي نايسو نقديا لبدا شيخ كونات المامي إنو توبت كينو سيدي أن شالكو سو تبين مغور كينا أزي أشي وحالي رتوبت أيان هاي ستا هدي أتوبت كيني ويسانة وحا معقولة إن الدين تكبحيسو ما دام أدبين السي أحادي صحيحة عبد الرحمن عبد الشكور oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa gaarka ah sida rasmiga ah ee Facebook ayaa sheegay inuu san qaadan xadiis gooni ah oo beeniyay balse wuxuu tilmaamay inuu sheegay in culimada qaarkood ay adeegsadaan xadiis been abuur ah oo ay jeebka kala soo baxaan sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inuu jeedka khudbadiisa ay ahayd in aan dumar kale liidin lana xaqirin iyadoo la adeegsanayo dhaqan duug ah iyo faham qaldan ayuu yiri عبد الرحمن عبد الشكور ayaa sheegay inay arintaasi faahfaahinayaan wadaado uu sheegay inay fil Soomaaliya ku biisho cashuurta laga soo qaado shacabka Soomaaliyeed isla markaana ay arintan u adeegsanayaan dano siyaasadeed wadambeyntii wuxuu u sheegay inuu yahay bini aadam qaldana oo ka dhici karo hadii ay jiraan wax khald ah oo galay oo alla dambi dhaaf weydiisan karo hadaba hase yeeshee qodobkaasi oo ama sida rasmiga u soo qoray ayaan idii soo koobaya taasi waxay ahayd faahfaahintii kore aan ka bixinaynay waxa uu yiri waxa baraha bulshada ku arkay falcelin laga sameeyay khudbadii aan kala hadlay jaaliidda Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool gaar ahaan qayb aan ka daafacay kaalinta haweenka ee dhanka siyaasadda iyo bulshada falcelinta waxa u badnayd mid togan waxaana jirta qayb si badan looga falceliyay ayuu yiri aniga waxaan sheegay in culimada qaarkood ay dumarka isbareer ah si bareer ah udud siyaan xuquuqdooda iyo kaalintooda siyaasadeed iyagoo sheegay in aqligooda iyo diintooda ay yihiin kuwa dhiman oo naaqus ah waxa kale oo sheegay in xaqiraada loo adeegsadayo axaadiis been abuur ah oo falso ah oo ay culimada jeebka kala soo baxaan aniga marnaba ma aanan soo qaadin xadiis gooni ah oo aan leeyahay xadiis hebel waa been oo sanadkiisi itixaanaha waarida ayaa daciif ah ama waa mawduuc ah ama madnigiisa laakiin waxaa jirta axaadiis badan oo saxiix ah xagga silsiladda tabinta laakiin u baahan in ay la macneeyaan lana waafajiyo qur-aanka iyo axaadiista kale ee nabiyullaah maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaadee maqaasidda iyo ruuxda shareecada ayuu yiri qur-aanka oo sii dheer ayaa waxa uu yiri sida aan soo xigtay qisadii balqiis iyo iyadoo badan oo qur-aanka ahba iyo axaadiis badanba waxay muujinayaan in dumarku ay la mid yihiin ragga waajibka diinta ajarka iyo xasanaadka farista wanaagga iyo reebista xumaanta u siman yihiin ayna jiraan haween magac iyo maamuus weyn ka dhex lahaa yeelan doona bulshada islaamka ah ujeedka khudbadeeda waxa ay ahayd in aan dumarka la liidin lana xaqirin iyadoo la adeegsanayo dhaqan duug ah iyo faham khaldan ee dhanka diinta ah waxa u baahan in loo hiiliyo waa dumarka walaalaheen ah ee islaamka ah iyo soomaalinimada naga dhexeysa ee ma aha in gaar laga hayo dhaqan guuraan ama fariisan ama fasiraad khaldan oo diinteena xaniifka ah laga bixiyo duulaanku ma ihi uu axaadiista nabigeena suuban sallallahu calayhi wasallam mana jirto cid aan olole siyaasadeed uga rabo ama aan isleeyahay ku raalligeli balse waxaan jeclahay daafaca iyo muujinta quruxda naxariista turista dulqaadka iyo samafalka daryeelka wada noolaanshaha ixsaanka iyo taasamuxa islaamka ayuu yiri ma filayo in uu jiro shiikh soomaaliyeed oo diinta baac ku leh ama diinta baac ku leh oo aan kitaab ka raacan suufiya salafiya ikhwaan iyo al-salafiya islaaxiya intaba kitaab raacasho daraaso jaamacadeed daalacasho iyo cilmi baaris diinta ah ku dhowaad 25 sano ayaan ku jiraa sidaas oo ay tahay waxaan qirsanahay in aan qaldami karo ama aan hadalkayga khalad laga fahmi karo laakiin ma ahi in caami dhaga weyn oo wadaad kitaab gaablow ahi bursan karo aniga ma qaldama waa ilaahay isaga ayaana dembi dhaaf weydiisanayaa wixii aan u gafay ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur
زي يا شيخ عبد الرحمن عبد الشكور وهذا الكيسي اد سي ديراي ما جرو حديث ان انكري اما بيني وانا ما حد سنهين علماء دي تلوين كان حقيقه ان نستي حديث جيدي سو حانا اي مرنبا اقبل دونين ان دو مرك اخلي جود يا دين تود نسخان تهي وحان فيليا ان ان علماء اي تاسي يغو راعسنهين وحانا كرجينيا ان اي ارنتاسي عديان ايوري لكن وحان مودن ان لا حسو رج مغا علماء كو قرابنيا او كو راد جوغو دغالكه سياسدا او اي وكيل اوغ يهين كوخدا فيلا سوماليا لاغونا بيلو عاشورتا شعبكا لاغا قادو ايو كو كاله اي ولي كو دغان فهمكا قلدان اي دومركا مغا دينيد حقودا لاغو دودسينايو ايو يري وخي ان اسيباي الله حقيسا ايي كا اهاتاي وخي ان قلدين نفتيدا ايو شيطان ايي اسكله ايو يري هاوينكينا الله غوليهو جراد ايو دين مدنا لما ديرو ايو يري عبد الرحمن عبد الشكور عبد الرحمن عبد الشكور او جواب تاسيسير صح او ديباي اما سيي علماء دي شاله كسو هذا الشيء دمانتود وها او ليهي هذا الكاني وا انو كافيا مر الله على مركي خطبه ديسا او جدي عبد الرحمن عبد الشكور اي جرملكا ايا غبي اهان بو وها سو اف ميري اما فعل عرف العلين كسمي علماء او عانسن غيغا سوماليا كو قربها جوغي او غودها جوغها سيشي قاركود با ايا وخي دهن وحد هايستا وقت غابن او اه انا كو توبد كينتو ام الهي عفس اوي ديسوتو oo aad dadkii halkaasne kala hadashay ku saacbinayay dhamaantoodna aad meeshii ka hadashid oo aad dhahrid halay cafiyo waan qaldamay halkaan naga daawanaysan waxaan sida media qodob xasaasi ah oo kala soo socdo daawadayaal nala joke